in ala amr dunya wadi wa sallallahu alayhi wa sallam ee saagaalka waxaan kaga hadlayna arrimo iska daba yimi oo ay ka mid tahay sawirkii xajka iyo hadalkii Nuux Taane shalayto wuxuu ka hadlay arrin bini'aadamka oo dhab la yaabay reer Soomaaliland iyo Soomaalidi kale meel kasta joogan way la yaabeen arrintaas oo ah uma baahneen aha nadaafaan kuwa joogaan aha nadaafaan waxna noomay qaban acagumay naga guranaya hadalkaas oo la mafaajaa oo bini'aadamka Ilaahay oo dhab la yaabay ayaa noqotay qofkii la xajcelay Soomaaliland ka haysayna madax xanuun kooshalay ta qaaday xal kama seexan sababtoo ah Soomaaliland oo la isuu ururinay burca lagu heshiiyay wixii soo maray hal la qabaa la yiri qolo walayba liqa waa la madeeyay dadka isna shalayto 30 sanadood ka hor wixii la dhameeyay buu kala tiray wuxuu ka hadlay lacag oo lacag bay naga qaataan waxa laali waxayna taraana ma jirto hawlgalna ma qabtaan sanadku doorashada uu ku filan waayo ee doorashada isaga xil ka saara ciidamadana isaga amrayay doorashada waqtigii ugu dambeysay waa looga hadaan inta wax qaadanayn inuu wada ciidanka ka shaqeeyaabay ahayd oo hawlgalintiis iyo waxa uu dirayo iyo sida inuu isagu maamulaabay ilaa cid kale ma xukutee markay taa tahay hadalka shalayto lacag uu leeyahay oo dukaan uu ka soo qaadiyo uu leeyahay ama gurigiisi maaha waa hanti ummadeed hantida ummadana waxaa lagu ururinaya Soomaaliland dadka qaar baa dantooda laga laalusha waaba si ninka $80 qaate dhaxanta habeen walba difaaca kaga jira godka jiifay dhufayska in lagu eedeeyo lacag bad qaata waa khalad ka dantiisa luminaya ayaa dantiisa laga laalusha marka waxa ka khaldan arrika marka imika anigu markaan sugay caar uu soo qaaday wuxuu yidhi dad buu laayay caar wuxuu yidhi anaa xiray anaana diray anaana dilacsiiyey anaana xil u dhiibay bal binaadamku waxay isweydiinayaan marka isagu uu soo xiray rugta saraakiisha ku soo xiray eeha uu sii daayuu yidhi maxkamadda wax ku weydiiyey ee darajada u kordhiyey ee xilka u dhiibay ma isagaa dadka laayay mise caaraa laayay daadaa laayay jawaabtu hadduu gacan ku dhiigla yahay intaad imika sheegayso maalinta waxaad uga qaban weyday dembiga aadigaa leh ka horana aadaa leh haddii kuwa socday iska fadhiyeen aad ku ogolaydna aadaa lahaa haddii kan wax sameeyeen aadaa lahaa labadabaadaa sii daayay adaanka mas-uula waxaanad moodaa arrinkan inuu isku xidhan yahay madaxweynuhu soo waruu galay wuxuu la galay rag reer Soomaaliland oo xilka haya xamar oo uu ka mid yahay wasiir Bayle to siilaanya wuxuu u joojiyey wadahadalkii Soomaaliland iyo Soomaaliya markii lagu soo daray wasiirka reer Soomaaliland ayaa xil dhabaan ayuu joojiyey dadkii wad murmaya oo u diiday xiray wadahadalkii isaguna kii noocaas ahay reer Soomaaliland ee aan la cafin xilka hayay imika lahaya ayuu sawirka la galay shirka sawirka wuxuu sheegaa shir laga soo dareereeyay marka la wada galo ilaa looga fadhiiqo maray sawir ma qabtay oo isa salaamay shir bay cadaynaysa taana ummada kama qancin wuxuu ku jawaabay Saudiga markuu joogay dadkay ugu soo jeedaan oo waxay kama hadlin barnaamijka waxa kamid ah ninkii xidhiirkan u jaray yini mar hadii Soomaaliland soo dhaweysi oo masabax diyaarad ku soo qaatay ragii noocaha Twitterka waxay ku qoreen waa la ogaa hadalkan dambe maxalaalka ee gacan ku rubiska ee uu yiri inanka wasiirka arrimaha dibadda tii eegmeen waxaanu eegaynaa kii wasiirka maaliyaddu yiri ee twitterkiisu qoray iyo ninkii wasiiru dowla ahaa labadii hadalay twitteradooda ku qoreen ee ilaan waan isu soo loon waan isu soo xiisoonay oo danta iyadan ka wada hadlayna kuwaasa sheegay shirka twitterkoodana ku qoray arrinkii halkaas ka dhacay ee lagu qoray twitterada wasiiradu ku qoreen ee aanu ka hadlin madaxweynuhu iyo waftigiisu iyo hadalka Nuux Taane shalay waxaad moodaa inay xidhiir leeyihiin tanna la kala dirayo sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne ama Nuux tallaabo ka qaad oo dadka wax caqligooda laga u sheeg caqliga dadka caayinay wax caqliga dadka gala ama u sheega ama deenka tallaabo ka qaad hadii kale niman isku xidhan oo meesha kala diraya ayuba dadku idin arkaya kelmad baa waxaan ka oranayaa nimanka meesha la yeelay arrintu waa soo noqon qotay waxaanu yiri madaxweynuhu waa la war heer oo kala baqanaya
أنا وعند خلال هذا ما يوحى الله هذا يا قر حاجة سياها برجع لذا برجع شوقة إلهي هذا تغانا إسلام تيه ضد كخلاص دي قول قبر يودت كيني دولدو مقدمة شتوات على ليه واكلا بقنا يصير أنت إسابة بشان قوبة فريست يدي كوه ده شوق الله الله هلا خلا شيرنا أريت أصوب وقتي يو تجا إله ما مقنا إذا نما مقنا إله ما قلنا إذا نما مقنا ريا برعو أما دجال برعاي دو كصقرو أما واتا للي يوي خلا بقى يعني دي قول ما دو دتكين خلا قبته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.